ايد وناكسن ايد وناكسن ايد وناكسن ايد وناكسن مانتا ومالين ايدا ما مالين فرحات الهي ايدا ايدا اذا كان نبدا نو غارسيو الهي ولا راه ولي لو غميستنا دبك كدول قاد الهو اي نري ايدا ايدا دمب انا وري ايران مركانا مانتا دول هذا يا باب يا دول فرجر انت ودخايسو من تول من دغمو سحورا الو ايده ان كاستو دريس كاين علامه مد مدو لو ديبي الهو دباتاد كدول قاد هرت امين دها ee halka markii maraysho madaxweynaha Soomaaliya oo salaad iyo kulan dukaday magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed waxa uu aan baxayaa magaalada Nairobi halka oo la yiri aqabada Soomaaliya waa Sheikh Sharif markii wuxuu beesh abgal ka codsaday in Sharif loo keeno wuxuu rabaa inuu balan qaadaayo dadka kale waxa la yiri xal waa loo helaa laakiin Sharif iibaanka alla ka qaaday waa jamhad markii shirkaas reerada madaxweynaha aaday waxa war sugeyna shaqadu waa socota Sharifna waa la soo qabanaa Xasan Sheikh حصلوا مع شريف أنا جيت درت أفترتني ستة ساقير والله وبالله وطلع ساق عمك كهرنا كينلا وروحت لي قوارجتي وقال مكوحة قوارد ماضي شريف قال الله شاقو شركة نيروبي هطو ديدو إنو سسودي بني حس الشيخ شريف رأيت لي صدره أنا قال نادر قوارج ما شام والقوارج هو سخر حيان جد عبد مرسينة عونو شاق نين مسكين هو عتعدي عدان الحي براي سكرنو ما أنت دكتي سي شراب على المدون تيو ديبين اللي قميستو جايد اللي كتوسي صبحي معوصة مايكرا حسن ونكا صادو شركه رياض وغا يدونكو باقي اللي بدنا اللي دونكو دحادين هاي سيدي اللي بدو لدود وهو قال سمي وايو وعن كاعد سنين اما دحوينا صومالي مركات هاي ويلش الرياض تيقا فراها فضوضاء اي قواريج بخت قوضا مال العدكو كاني انا ادرفتو صدو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ايد مبارك بان ادن الله يا انت ايد ديوا وحن بليين يا انت اللي قميستان ايدان ايد دي كلام لين هاي ايد وناكسن وادو ابتهين دادكو مودي ايدي كرام dadku taleefanka kamera lama haystaan meelaha qaar 24 dad Soomaaliyeed gumaysi ku jiraan warnoom eko waa duceyna waan iide aamiin dhaha aamiin dhaha hadaan maanta anigu meel kasto aan si xor ugu iide haddii nin walaalkay wali uu gumaysi ku jiro waxa waaye iidu waxa waa farxadda kaliya waxba ima tarayso anigu waa markii labaad oo xor ku iidaayo qawaarij waa laga wada yimid ناصر مانديلا oo leh raaxo cadaanka koonfur afrika gumaysan jiray 40 sano xireena markii la soo deeyay waxa leh waxshaq kidib uu yiri wadankii saan cadaan moodisan intaan xirnaa adduunka adduunka la soo baxay magaalooyinka aqoon wa meesha laga qabtay wada M5 liraha laga dhex qabtay liir markii meesha inta la geeyay waagaas booshasha ayad muqta 40 sano wax walba isbedelay oo aqoon soo waay meesha waa inta asal liir galabti lagu xiray صدري تضرب سنة كور مش اللي عاقب توا كده بيروى أقل عبدا يحوك مدوميا وأنا للي ينو روى تقوي هذا الله ناف وحكى له شيء قال لي وعويري أنت فلسطين تجح طورة يسوع حر مني تك أنا ركتين وصدق فيك هذا أرجعني قال ويري أيوة قال هذا بيرين أيوة عمر كده ده قال بخس كده عاد كافر أفريقيا قال لي مسلم عمام الدنيا سر عرف هذا الصواب ده خاتم مدح وينه ده وجمع له السفارة دي إسرائيل الله ناعي wadanka laga wada iriyay xariirka loo jaray maxkamada lala koray waaba hal maray dhaqab jiray dardaaranka ninkaas uu ka dhintay markii halkan daal qasa lagu dhufto saafka waa laga barnaan baxaa qofkii yuhuud oo la arkana waa la soo qabtaa hadda waxa uu la jeedaa riihiraano inta diriskiina la haysto xurmaaydin diriskiina inta la haysto xurmaaydin ilaahay walaalaha abgal gumaysi ka dhax ka qaad aamiin dhaha ilaahay walaalaha abgal gumaysi ka qaad ilaahay walaalaha abgal gumaysi ka qaad ilaahow walaalaha murusada gumaysay ka qaad ilaahow walaalaha murusada gumaysay ka qaad ilaahow walaalaha murusada gumaysay ka qaad ilaahow walaalaha dublo gumaysay ka qaad ilaahow walaalaha kuwi maxamuud hara gumaysay ka qaad ilaahow walaalaha dublo gumaysay ka qaad ilaahow qayb ka mid ah sacadi salaamaan baxda iyo meelahan caadi jaajac gumaysay ka qaad waid wa maarif farxadeed haddaan u duceeyaan waxba ma halayn hada duca waxma dhigto saakay dhulka abgal saddex marka loo qaybiyo laba qaybood qawaarista dadka dujisay mar madoba ilmihi loo dhiiba baraha bulshada la soo dhigay jay tala gadaal laga fadhiya xurma madaxweynana ayuu ka dhashay ilaahay walaalaha abgal sigaar daawud iyo waaysle gumaysiga dhibta ka dul qaad waa 2024 intaas waa inta duco nin duceey oo walaalkiis wuxuu haysta la jecelnay waxba ma halayn horta anigu waxaan haysta maantood aragteen deegaanadeyda si u camriyeen sida loo iiday ta walaalkay aan la jeclaado ogow baqayl mi wallahi oo billahi oo tala farxad ku noolaa walaalahay waa la jeclo jay tala aynka looga tumaanimayo man noqso karaan
مالنت ايدان وانا اسوسن ايدان ايده ده كلي الهي وحن كبري انا ابقالو حرة هي مرصده حرة هي ددبلو حرة هي هبل قدرت كلا انت دمانو حرة انا اسلو ودي ايد نو اسلو ودي فرحنا صوماليا ناي انت سوا انت دعو خضب كلابات نكي شريفها موريان كهاي اكس قواريج كها اس اسي خواريجتا ورواد ديدي قروك ارد مجارتين مال استي اوتك ورمكت مجارتين دبا ارديسي مال ولو ريركادو دقانو مقاله قري هول شرارو كو يالمانك تشريفو انت كو ارد حسنات ما انت نيروبيو اهدي شريف كيبا ليروال صوقن عنايا لكن مدعوينها صومالي وحن كعود سني ناتو شريف ورديدو انو نغو فسعو وعودسي مدعوينها هلا جارسيو annu riiran markana waxa naga go'an sanadkii aan Soomaaliya dawlad ka dhigno qawaarij ka xoreeyney anagoo wadana Xasan Sheekh inay noqoto wadu tiin madaxweynaha nimana barkii dhigay labadii sano hore qayaanay loo samareeyay geeyeen umad ilaahay markaati waxay ka ahayd oo han ahayn in madaxweynuhu gacan jaban oo cirka ku baxday ay soo direen hal meel oo xoreeyneyna jir oo dhulkii caad iyo jeexjeex iyo shabeello oo lagu dhamaaday laga soo baxo macal taliye ciidankaas wada ku dhintay waxa uu lacag hayna waa ka qaateen waxaad ogtihiin Xasan Sheekh maalintii uu dhusmay reeb tagay sidoo u yii iyo maalintii kasoo tagay sidoo u yii laba sano waa laga cunay Xasan dib loo maciliyana kaas miskeenka waa madaxweynaha wixii mucaaradnimo waa dhalil dawladda waa meshay laakin annagoo ka duuleyna dhaqan xumada lagu la kacay wiilka Rajal Al-Aqsi ee Xasan Sheekh leeyraado ee reer Hiiraan waxaan rabnaa labada dhiman in ceebtiisa asturo reer Hiiraan arintaas inay la qaadataan waa idin ka rabaa anigu waa afayeenkiini guud ah amri dega ceeb laguma sagootiyo markay xumaatan ayaa maali jiraa la dhihi jiray weligeedba si kasto la isku waalwaalo oo sawiro loo kala galo oo dhoolo tus loo sameeyo oo warbaahin lacag loogu bixiyo meel loo laabtaa jirto oo la yiraahdo ayaa maali jiray runta reer Hiiraan yaa bilaabi jiray yaa hoggaami jiray وريرا مكتين طارق داروغ مقوري ايضا سقرت وعر وامرك سكستو نو لاك مرمري سكستي ديارتو نو كرم مرتي سكستو هوبي لاك نو كرم مرسي اخر كو وخي كوسو دمات يا مالي جيري هلكاس مركي تاي وخي تغي حدا رادينو او نيرادا شلاي ما حال لو ييري ديارتو نو كرم مرتي اخلي وو اخلي هويه اي ايدو حافظهوده لو غوميستا 1991 كشيكينو نغا نوخرا sida saxda wayna niraado wixii shalay tagayaan fiirina maanta maxaa taagan wayna ninka garabkiisa istaagno waligeed barag ba samata bixi jiray laakiin marka hore waa laga yaabaa in la iska ag marmaro in been badan la sheego in ma taqaanay laakiin sida saxda markaas lama waraan wacoos ka jiila yaa bilaabi jiray meeqa dagaal la soo maray yahoo gaami jiray yaa lagu daba fayl jiray hadduu guush hala wada sheegtay sawirada hala wada galay dhib malaha soo sanay kadib hala isla wada sheegtay 91 kiiba hadda ayadoo Roma la soo dhaafay karina sarnaan bilaawnay aan hubi baawris sarnaan dawladda kaanka dhinacayna ka bixinaa anaga hoggaaminayna aan lagu dabi dukanahay aan waxaan hadda laga sheekeyaan xamar wada geyna ayagoo daba socda anaga ururkii farjan mugti haddana waa la wada sheegtay dad kale waliba sheegtay kuwa kale maala walba ka sheekay oo reegal mudug liiraa oo yiraahdo anaga lahayn laakiin waa la ogyahay soo dhani sidannana oo caydida la naxariisto oo wato salaamaan ay ku lahaayeenba ayagana waxaan u keenay sida saxda taangiida yaqiinan xarada lama galay markaan qabsanay gaashka shanaad ee Birja taangiida ku badnaa maadaama Baladweyne ay xuduud u dhowdahay difaaci Itoobiya marka sida saxda reexa Haji Saleemaanku taangiida yaqiinan markii xamaraan imaano keenay anaga keenay maahane hawiye kala xamartii kale ma jirin waa ka abgaal ku shirbay inta kaaraha u wada abgaal Cismaan ama xarmiya marka sodanka ay 8daas inuu reexa Haji Saleemaan waxay ahaayeen macallimiinta baawarta kaarayaasha la yiraahdo dagaalkaasna farjanno baawki tiidisan ku ugu horeey oo buluug ah diilmada gudud ka lahaa tiidisan ka ayuu dhul hawiye looga soo horjeeday jamhaad siyaad ku kacsan asoo hawi Roam soo dhaafay kan xawaad ah farax gubal leh oo aan ninkii hoggaaminay iyo dowlad sare ee ragga laakiin waana lagu la daartay oo hadaba oo ogtiin dagaalka shabaab lix bilood kadib ay dadku soo galay waa kisan bulsho waa soo socdaani waa imaan aan dhahay isla dowliga sarxaasna hadal uu ka jeediyay xilligaas waa yaala bur oo uu leeyahay waa ururkii farjanno xamar qabtay furum farjanno tubur dhoobo kuwa sareeraha joogan ha loo sheego ilmaha inay dhaxal u tahay wuxuu awoogood ahay noqomaan oo dhahay sida hadda waa soo gurgurnaa sanbalowsho u dhahay 2022
أدولية سنة 1991 بور وغير أيوة سوكا تقال كان لقال لها هذا نصو نلا لما شاكتو قوشة وانا لا شاكتا ها ولي بريه رانا لا قير الله سيا ولا لينا لما يرا أنا قال عينا اللي رانا وعن كسو كوبا مركة مدعوينو شريف النودرو وحان رقبا أول بلوغة دنبيتشري لكن يقول صورت إيو فان فان كي إيو بنت إيو إسكا بدنايتشرت لكن خنتو خنتو مركة التمادو waxaa laga maleex daano oo umad ay marqaati ka tahay reeyiraan in yihiin dad bira dagaalamo kiisiyaal ah meesha galaan ka dhan tahay ugu sawir iyo mashruuc ku raadi aanan aqoonin waxa markay galaan reeyiraan waxay u galaan qadiyad dab oo guul laga gaaro laga sheekeyo laakiin dadka kale waxay u galaan hal ugu arko hal ugu sheeksheega hal ugu sawiro maanta wax ku cun laakiin anaga waxa naga tahay waxaan gal markay dhamaadaan kadibna laga sheekeyo shabaab u dambeeyay 91 kan waa ka horreysa kasi horna dagaalo kala jiray Cali Yuusuf iyo taraweesh ya jiray Cali Diig iyo waxa soo dhan yahay caamir ka soo dhageystay galaal iyo buugaagtu annaga nolosha daba faylsaha laakiin waa nala la shaqshaqtaa hadu isku soo duubo waxaan idin lahayn maalintaydii wacnaato inta lagu meesay 2024 taariikhda qoreysay ilaahay ii daliidada kala hanala iidan anuu u duceeyaa damac karan waa la isku leeyahay aad baan idin salaamayaa maalintaydii wacnaato iid mubaarak.